agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland iyo maamulka gobolka Gabiley ayaa markii ugu horeysay si wada jira master plan uga bilaabay dhul beereed ku yaala waqooyiga magaalada Gabiley. Hawlgalkani ayaa ahaa qorshe wasaaradda hawlaha guud ay dhinacyada magaalada ay ka sameeyayso master plan si ay u sii fido magaaladu. Waxaana bilowga qorshahani goobjoog u ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland, Mukhtar Maxamed Cali. Barasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Axmed. Maayirka Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Isuduwaha wasaaradda hawlaha guud ee gobolka Gabiley, Cabdi Cali Cilmi. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley iyo mas'uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu yidhi: Isha ku baxaya waxa bixiyey golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Taasina waxay u tahay arrin runtii dee dhaxalgalay u tahay. Wasaaraddana fulintii maanta maadaama fulinayso, annagana waxay noo tahay dhaxalgal bay noo tahay oo berika maalin waxaa la odhan doonaa bal xilligii ay joogeen qoladahaasi maxay qabteen. Isuduwaha wasaaradda hawlaha guud ee gobolka Gabiley, Cabdi Cali Cilmi, oo isaguna goobtani hadalo kooban ka soo jeediyey, ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: Aanu bilownay qaabkii aanu u wadaynay wixii injineeradii iyo qalabkii kaleba ay noo dhan yihiin. Waxaan leenahay un magaaladu waxay ku qurux badan tahay inay wadooyin yeelato. Wadooyinkaasina waxay ku fiican yihiin in la wada ilaashado. Wasaaradda hawlaha guud hadda waxay samayn doontaa wadooyinka 24-ka ah iyo kuwa 18-ka ah oo marka la isku daro noqonaya 64 waddo, dherer ahaana noqonaya 114 kiiloomitir. Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Axmed iyo maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo iyaguna goobtani ka hadlay ayaa sheegay: Waxaynu dul qaadanaynaa runtii inaynu go'aan adag qaadanno haddaynu nahay dowlad ahaan, gola deegaan ahaan, gobol ahaan, wasaarad ahaan, in aynu ka dhabayno in tow blanka iyo master blankaasiba labaduba ay noqdaan qorsho muddo dheer socda oo runtii lagaga nabad galo isqabsiga dhulka. Ujeeddada loo socdaana waa sidii aynu uga tegi lahayn Gabiley qurux badan oo qorshaysan oo nidaamsan. Intaa marka laga yimaado hawsha, badankeedu waxay u taallaa dadka reer Gabiley. Waxaanu fariin u diranaa dadweynaha reer Gabiley ee 1 kiiloomitirka qorshihiisu uu saameyn doono, oo ay waxa weeye wixii dhaamama, wixii beeraa, wixii seesase ee layska sii seesta intuba meesha way ka baxayaan. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaal, ilka casay Star TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.